kusoo dhawaada warka duhurnimo sidamid iyo fadlanhadii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furudaa warkii ugu dambeeyey waa duhurnimo arbaca qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan ala joog qarax xooggan oo goor dhaweed ka dhacay magaalada muqdisho iyo faahfaahina hordhacaho kasoo baxayo qaraxyada magaalada muqdisho oo noqday tusbax go-a islamarkaasina madaxweyne farmaajo ayaa kor ka daawanaya waxaa goor dhow qarax xooggan oo jugtiisa laga maqlayay qaybo ka mid ahi magaalada muqdisho uu ka dhacay agagaarka isbitaalka defa oo ku dhow isgoyska tarabuunka ee degmadaasi hodan qaraxa ayaa la sheegayaa inuu ahaa miino nooca dhulka lagu aasay oo lala eegtay gaari halkaasi marayay lamana oga ilaa ayo hadda khasaaraha ka dhashay qaraxa oo daqiiqada ka hor dhacay si kastaba ha ahaatee gaariga lala eegta ayaa waxa uu ahaa bullet proof islamarkaasina gaarigan xabadda karin waxaana macquul ah in halkaasi uu la socday mas-uul aad u sarreeya ciidamo ka tirsan booliiska soomaaliya ayaa gaaray goobta uu qaraxa uu ka dhacay waxaana sidoo kale goobtaasi gaaray gaadiidka gurmadka deg dega ahi oo si ay halkaasi uga qaadaan haddii ay jiraan dad wax ku noqday oo shacab ah iyo dad kaleba qaraxyada ayaa kusoo badanaya magaalada muqdisho waxa uuna qaraxani imaanayaa saacado kadib weerar ismiidaamin ah iyo mid toos ah oo al-shabaab ku qaadeen hotel ku yaalla xeebta liida ee magaalada muqdisho uguna quruxda badnaa hotel elit ammaanka ayaa faraha ka baxay si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa lagu eedeynaya amni darada halkaasi ka jirtay islamarkaasina warar hordhaca ayaa kasoo baxaya qaraxii dorraad lagu qaaday ee hotelka liido ayaa waxaa layidhi mas-uuliyiin sarsare ayaa fududaysay islamarkaasina wadooyinka oo gogo-an iyo jagboontiyo aad u fara badan gaari qaraxyo ka buuxaan sidoo usoo maray gaari maleeshiyaad hubaysan uu saaran yahay sidoo usoo maray si kastaba ha ahaatee fadlan nala joog wararkayn xiga ayaa kusoo tabinaynaa qaraxaani wixii ka dhashay oo khasaare ah dhinaca kale filla soomaaliya oo war ka soo saartay furitaanka shirka dhuusmareeb 3 iyo 7 la isku afgartay xilli ay ka maqan yihiin axmed madoobi iyo dani ayaa shirkii halkaasi uu ka furmay waa farxaddii madaxweyne farmaaje madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaaje ayaa guddoomiyey furitaanka shirka wadatashiga dowladda federaalka soomaaliya dowladda xubnaha ka ah oo ka furmay magaalada dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay filla soomaaliya furitaanka shirka waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedyada galmudug mudane axmed cabdi kaariyo qoorqoor madaxweynaha hirshabeelle mudane maxamed cabdi waare koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan lafta gareen guddoomiyaha gobolka banaadir mudane cumar maxamuud maxamed finish shirka ayaa waxaa ka maqan maamul goboleedyada jubbaland iyo puntland oo qoraallo ay soo kala saareen xalay iyo habeen hore ku qaadacay shirka waxayna soo bandhigeen shuruudyo ay ka mid yihiin in beesha caalamka ay kasoo qayb galaan shirkaasi ay korjoogto ka noqdaan maadaama wixii lagu heshiiyo madaxweyne farmaajo uu lugta ku dhufanayo qoraal ka soo baxay filla soomaaliya ayaa intaasi ku daray in madaxda ay iska xog wareysteen sidii loo sii ambaqaadi lahaa qodobadii muhiimka u ah wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed hannaanka doorashooyinka dalka geeddi socodka siyaasadda iyo amniga qaranka qoraalka filla soomaaliya oo aan soo xiganay madaxweyne qoorqoor ayaa intaasi ku daray in madaxdu ay isku afgarteen qodobo badan oo ku aadan doorashooyinka dalka si kastaba qoraalka laguma shaacin waxa ay yihiin qodobada la isku afgartay waxaana adkaan doonta sida ay ku hirgelin doonaan qodobo kasta oo kasoo baxa shirka oo ay ka maqan yihiin jubbaland iyo puntland dhinaca kale madaxweynaha hirshabeelle oo amray in lasoo qabto kooxdii dishay wasiir karaani madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle dr maxamed cabdi waare ayaa ka tacsiyeeyday geeridii allah u naxariistay wasiirka beeraha iyo waraabka hirshabeelle marxuum cabduqaadir abuukar muxamed karaani oo xalay kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada joohar xilli uu ka baxay masaajid uu ku dukanayay salaadii cishaha anigoo ku hadlaya magaca golayaasha iyo shacbiga hirshabeelle waxaan diiraanyada la qaybsanayaa dhammaan qoyskii iyo heladii uu ka geeriyooday wasiirkii hore ee beeraha iyo waraabka hirshabeelle marxuum cabduqaadir abuukar muxamed karaani madaxweynaha hirshabeelle ayaa sidoo kale cambaareeyay dilka wasiirka wuxuuna tacsi u diray shacabkii hirshabeelle gaar ahaan qoyskii caruurtii eheladii qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumka samari iimaanka allah ka siiyo waxaana uu alle ugu baryay inuu ka waraabiyo jannatulfirdowsa madaxweynaha ayaa amray hay-adaha ammaanka in ay si deg deg ah usoo qabtaan kooxdii ka dambeysay dilka wasiirka beeraha iyo waraabka hirshabeelle marxuum cabduqaadir abuukar muxamed karaani marxuumka ayaa sidoo kale ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka hirshabeelle waxaana uu ka mid noqday dabayaaqadii 2016 xilliga la aas-aasay baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani oo shirka dhuusmareeb qaadacay islamarkaasina ku xigtay shuruud aad u adag dowladda federaalka soomaaliya dowladda puntland ayaa si rasmiya u shaacisay inay qaadacday shirka dhuusmareeb 3 ee la filayay inuu ka furmo magaalada dhuusmareeb
iyadoo eedeyn culus u soo jeediyey madaxda dowladda federaalk soomaaliya, waxayna soo bandhigtay shuruudo adag si ay shirka uga qayb gasho, isla markaasna iminka madaxweyne farmaajo u samayn karin. Puntland ayaa ku eedeysay madaxda dowladda federaalk soomaaliya inay ka shaqeeyeen fashilinta natiijada dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo qorshihii qabsoomidda doorashada 3, ayna tusaale u tahay in baarlamaanka loo isticmaalay in si aan sharci ahayn loo rido xukuumaddii fulin lahayd qodobadii lagu heshiiyey ee dhuusamareeb 2. Puntland waxay sidoo kale sheegtay in madaxweynuhu uu si aan waafaqsanayn dastuurka u magacaabay si hayaa ra-iisul wasaaraha, taas oo kasoo horjeeda qodobka 130-aad ee dastuurka ku meel gaarka ahi ee dowladda federaalka. Sida ay sheegtay khudbadii madaxweynaha dowladda federaalka uu ka jeediyey golaha shacabka 15 Agoosto 2020, waxay ahayd mid muujinaysa sida ay madaxweynaha uga go'an tahay marin habaabinta dadaalada ay dowladdu xubnaha ka ah dowladda federaalka ku doonayaan in si isla ogol ahi loogu wada shaqeeyo qabsoomidda doorashada dalka ee 2020-2021, ayaa lagu yiri qoraal Puntland soo saartay. Madaxweynaha wuxuu muujiyey in aysan jirin wax go'aano ah oo ka soo baxay shirkaasi dhuusamareeb 1 iyo 2. Madaxweynuhu wuxuu sii tilmaamay in uusan qayb ka ahaan doonin wax go'aano siyaasadeed ah oo lagu gaaro dhuusamareeb 3, isagoo u ballan qaaday baarlamaanka in uu dib ugu soo celin doono wax kasta oo shirkaasi ka soo baxa si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ahi, taas oo muujinaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya farmaajo uu leeyahay qorshe ka duwan kan lagu heshiiyo dhuusamareeb 3 ee qabsoomidda doorasho xilligeedii ku dhacdo. Sidaas daraaddeed, Puntland ay soo jeedisay qabsoomidda shirka dhuusamareeb 3 ay ka horeyso ayay tiri hubinta in lagu gaariyo heshiis saldhig leh. Sidaa daraaddeed, dowladda Puntland waxay ku baaqaysaa in shirku noqdo mid ka qaybgalkiisa ay u dhan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda xubnaha ka ah, iyo diblomaasiyiinta beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale soo jeedisay in madaxweynaha dowladda federaalka ahi in uu magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo degdeg ah qayb ka noqon doona fulinta heshiisyada qabsoomidda doorashooyinka dalka 2020-2021. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa dalbanaysa in booskii ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre la buuxiyo. Taas ma samayn kariya madaxweyne farmaajo, taas way ku adagtaa. Si kastaba ha ahaatee, dan ayay u tahay madaxweyne farmaajo inuu fashilmo shirkaasi dib hadduu ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Beesha caalamkana uu sheegayo in shirkii uu fashilmay ay maamul goboleeda kasoo qaybgeli waayeen. Dhinaca kana, xog laga helay goorta uu furmayo shirka dhuusamareeb 3 iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya subaxan. In ka badan 48 saacadood waxaa magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ku sugan madaxweynaha Soomaaliya, inta badan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaas oo kulamo gaargaar ahi uga socdo madaxtooyada Galmudug ee dhuusamareeb. Madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu weli imaan dhuusamareeb, waxaana jirin saansaan muujinaysa inay imaanayaan si ay uga soo qayb galaan shirka dhuusamareeb 3 ee lagu wado inuu ka furmo halkaasi. Sidii haddaan u sheegnay, madaxweynaha Puntland ama maamulka Puntland oo gebi ahaanba qaadacay shirkaasi, mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Galmudug ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in shirka uu furmi doono saacadaha soo socda, isla markaasina aan furitaankiisa lala sugi doonin madaxda haatan dhuusamareeb ka maqan, balse lagu qancin doono inay ku soo biiraan shirkaasi. Sidoo kale, xubnaha ka tirsan madaxtooyada Galmudug waxay noo sheegeen in uu jiro xiriir dhanka telefoonka ah oo ay la yeesheen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, isla markaasina uu Dani ka qaybgalka shirka dhuusamareeb 3 shuruud uga dhigay inay ka soo qayb gasho beesha caalamka. Sidoo kale, dalabka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani in shirka ay ka soo qayb gasho beesha caalamka waxaa ku gacan seeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana xusid mudan madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madobe ayaa haatan dalka ka maqan, ayaana ilaa hadda xog buuxda laga helin damiciisa ku aadan ka soo qaybgalka shirka wadatashiga ay dhuusamareeb.